ka fogow kuwa dhahaya macnihi macawi muudayo biimaalaata ka fogow kuwa hadda dhahay saare shariifay adiga asharaafaa tahay mukhtaar ka fogow kuwa dhahay shalay dadka cabadda isu dhigay yay ahaayeen dadka difaacay maana arlaadi adiga reer ufuro waa tahay naga tag dadka hadda taagan adi shalay xaggee jirta ruun cali guduudow adiga reer ufuro waa tahay ka tag dadka hadda dhahay waa gudaha keliyaan joogaa qurbaha la isma gaarin marka mashaqadaasaa taagan shiiqii waxaa la rabaa in laga soo saaro jiir baa foolatay baa la yidhi macnihi buur baa foolatay markay foolatay maxay dhashay jiir adiga hadda buur hadday foolato maxaa ka filaysaa jiir macnihi shiiqii qadiyada dhan laga sugaayey oo dadka ay ku hanweynaayeen intaas oo sannadood qaarkood dadka qaar mukhtaar daraaddiisii dhiikar ugu dhacay naxdintay ka qaadeen qaar dhabar ku go'ay qaar daraaddii loo dilay maanta mukhtaar iyagoo difaacay xabad dhacdhacdhac loogu siiyey aan aqaana aniga waxaa weeye nin la yidhaahdo aadan oo muqdisho mukhtaar isagoo difaacay ragaa baskoolad ku dhufuray ama ninka argixisadaa noo difaacaysa dhacdhacdhacdhaca lagu siiyey ilmihiisaa nool hadda fardowse iyo waa taqaanaan fardowse aadan iyo hadda ma fahmaysa agoontuu ka tegay mukhtaar daraaddiisaa loo dilay bay dhaba waad ogtihiin haysam ayaa bersona nin garataa loo siiyey maxaa mukhtaar lagu galay iyo baydhabo daraaddeed annaga hadda qurbaha aan joogno kumanaan hanjabaad ayaan kala kulannay mukhtaar daa dhaaf ninkaana difaacin argixiso waay waa ku dacweynaynaa hooyadiinna dacweeye hadda hooyo ma caynin markaas hooyadiina dacweeyahe caymaha hooyada dacweeye mukhtaar baa daa gaadhay dacwad walba diyaar baan u ahayaan dhahay haddii ninkaan argixiso u yahay anigana argixisan ahay mukhtaar hadduu argagixiso yahay tuubaan ahay anigana yaa wax iga qaadi kara maxkamad walba diyaar baan u ahay waa idinla fuulaaya hadhowdii ha siibanina heerkaasaan isla gaarina dad lacago ilaa iyo $80,000 qaado mukhtaar dhaaf ninkaan naga dhaaf nabad iyo nolol qolo ay dhahaan ay dhacday oo murugo iyo macluula kuwa badan oo habeenii maalin difaacayay niman iyo naaga way jiraan sharaf badan oo facebook ah ku aragtaan kuwa munaafiqiinana way jiraan inta ka qaada inta ka qaada isagana istusaay marka waxaan rabaa sow ma ahan brotokoolka mukhtaar roolow iyo la taliyaasha inay noqdaan dadkii 5 sano 4 sano ee kaamilka ah usoo halgamaayey oo loo dhibaateeyey oo shaqadooda uga soo tegey oo waqti geliyey hogaamiyahooda macnihi inuusan ka siiban dunidan iyagoo nool marka intaas aan sheegay iyo malaayiin ka badan ma hal qabiil ah hal qabiil miya baraha bulshadaada ka dareemi kartaa baraha bulshada waxaa ku arkay marka aad xaqiiqada mukhtaar aad sheegtid oo aad tiraadid hawiye waxay rabaan mukhtaar inay dilaan ama ay ku shaqaystaan markaas kadibna ay dilaan haddaad tiraadid nin mukhtaar baan ku qabiil ahay dhahaya ayaa hawiyaha difaacaya isagoo hawiya difaacayo ku cayna ninka raxaweyn maanta raba in maarkaysa difaaco mahad salaad ka waran war mahad salaad waa al-shabaab haddaad tiraadid mukhtaarna inuu diluur rabaa shabaab bay ka wada hadleen haddaad tiraadid adiga ku caynaaya oo ku dhahaya mukhtaar baan ku qabiil ahay ninkaasi macnihi maxaa ku tilmaami lahayd adiga 4 yearsna maadan arkin ya mukhtaar intuu xabsiga ku jiray marka mukhtaar isagoo buur ah ayay rabaan jiir inay ka soo saaraan laga kala cararo looga kala cararo xumaan ay sameeyeen kuwa jifadiisa sheeganaya isaga waxbaana aan ohaynin isagu ma ogolyaa jufo maya subxaana allah ninkan qabiil uu ka barax tiran yahay waa nin qowmiyadeed waa nin ummadeed waa nin la isku hallayn karo waa nin lafta gareen iyo maamulkiisa hadday heshiiyaanna wax tari kara soomaalina wax tari kara
marka sidaasi daraaddeed waan idin salaamayaa aniga waxaan caddaynayaa maantay markaan laifeka bilaabayay shaaticadan ku soo galay waxaana u soo galay iyadoo mukhtaar baydhada loo wadaa leeyahay ayaa hawiye oo dhan ooda ay soo goosteen iyo daarood argagixisa weeye kuwii xataa b b c da ka shaqayn jiray ilmo adeertooda ma arkaan oo dadka laayay madaxweyneyaal noqday dhiiggaa itaabtay laifkii ugu horreeyay xataa sida dadka loo qabtaa ma garanaynin waa soo galaayay saacad baan hadlaayay dhaqdhaqdhaqdha waa ka baxay facebook layga xiray oo hore ayuu waxaan sheegay maalinta mukhtaar uu madaxweyne noqdo hambalyadaan leeyahay life markaasaa igu dambaysa filimaan manduuba ama wariye caadi warkaan tabinaya laakiin arrimaan waa ka baxaya laakiin waynala dheeraatay shiiqii waa la afduubay soomaan 4 sanoay nagu qaadatay tareenka waa laga wada haray dad fara badan baan ku wada saarnayn bururaayay balaayo dhigaayay qaarkood markuu cabsiga galay way guursadeen qaarkood way raacaysteen way moolaysteen waqtiga duur dheeraaday annaga marka waxaan go'aansanay ilaa uu soo baxayo inaan difaacno weligayna lama hadlin wuxuu ku sugan yahayna ilaahay wuuna ogeysiiyey maxaa yeelay laa shukr calaa waajib walaalkeennaoo dulmanaan u arkaynay ku qabiilna ma ahi raxaweyn guudaan isku nahay bes mukhtaar robo bal isagoo xabsiga ku jira ayaan damacnay ciidamo inaan abaabulno oo aan ka soo saarno awood aan ku soo saarno ciidamo xooganaan diyaarinay oo ma arkaysa wata baabuurta xabadda aan karin aniga aan idinla hadlayaa isku xiray saacadihii ugu dambeeyey kuwii isaga isku qabiil baan nahay dhahay qaar ka mida iga baxay aniga markhaati waay ciidamadii way daawanayaan mukhtaar meesha ka soo saari lahaa dhaqaalaha aan ku bixiyey la iga wada baxay ilaahay shaahid laakiin walaalkaygii laga gardaran yahay dartiisaan u samaynaya ciidamada markhaati ii ahba idaawanaya hadda nool hebel ma dhahayo ma fahmaysaa intaasna waxay ahayd wardigil iyo merifle ninkoodoo la xiray uu iska xiran yahay doorasha lagu waxaan u loobingareeyey farmaajo inuu baxo uusan ku soo noqonin walaalkeennaoo xabsiga ku jira xasan oo cadowgeenna hala siiyaan dhaani waa iska celinaynaa dhowdi 6 gobol isagoo kala goy hala siiyo waa ogtiin markhaatiba marka muhiimadda waxay tahay maadaama 2018 intaan la gaarin Oktoobar laifeka aan soo bilaabay maanta mukhtaar hadduu bannaanka joogo in aan qatimo arrinta mukhtaar robow markhaatina aa ka wada ahaataan sida ay wax u jiraan iyo xaalka maanta laga bilaabo aniga waajibkayga inaan gutay baan aaminsanahay mukhtaar bannaanku jooga mise beenaan sheega mukhtaar bannaanku jooga waxaan ku faanno waa ilaahay baa mahadle digniinta aan dhiibayo waxaa weeye hadalka sirdoon hiraab waxay damacsan yihiin iyo xaalka baydhabo iyo mukhtaar robow sida uu ugu sugan yahay xaalad waxaa jarmalka uu yidhaahdo un siikhir hubanti la-aan sabaradiisu way gariiraysaa saas hadduu nool yahay qowmiyadda mayland mukhtaar robow af ma u yeeli kardhaan intaasaan kaga bixi doonaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo dad badan baa isoo wacay waxaan rabaa qof isoo wacay mid iyo laba inaan wax ka siiyo kadibna haddaad tiraahdaan ninkan waa hariin dhaha haddaad rabtiin ninkan waa macnihii raxweynba ma ahan dhaha haddaad rabtiin ninkan waa eelay dhaha waxaa rabtiin igu sheega laakiin aniga waxaan aaminsanahay waajibkayga inaan si ilaahay dirti iyo digil iyo meriflanimo aan u gutay 4 sano soo dhowow maxaa ku dari lahayd halow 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 maqal ma jira macnihi qofka bani aadamka qabiil buu ka dhalan lahaa laakiin qadiyadaa meesha taal annagoo dhan qabiilana haye soo dhowow maxaa ku dari lahayd waxaan ku darayaa aadanow waxawaaye kudka buur ee qanjo u guur anaga maxaa jira nooma kala safarso
مختار معناه روحي ايش صحي كان تليفونك قدو الله عليها تليفونك قدو دك تسارو مرول مركا اهليس فعان كويري آدم حد ما يمغلي ساس كسعو هاي سكب الدليل أنا روحي إلى صحي جعل إن أنا حسن شيخ أوسن أكيد من سنين إيه نيكا لبرها مختار إنه جرن جرن كان يكتور هذا استنى إسلامها أو ما هو يتشجعها أو إيه أو أمر بجيل إن مرتا وعندنا إن إنت بس علشان تكون دولة ما أعرف إيه دامتو أستنى سنتين من ما دا وكوسع علين دنا إن شاء الله تعالى تلفن كسكاه بي قبل ناس عقود كذا جوايا وعلين دنا أي معك ضري لاي maalinka maashaalla tabaarak allah waxa ku leeyahay waa la soo dadaalay joodigii lagu guuleystay waaye marka shaqadan say ugu jirtay marba waxa dhahday qadiyada digir ee marsa intaan ku joojiyay adoo ka wada hadlaya militariga nooc kasta adoo ka hadlaya qadiyada digir ee marsa intaan ku joojiyay waaye haddana sheekh mukhtar haddana qadiyadiisa caawa waa khatimi rabtaa ما دام خفت بناك الصباحي أو هول قرن أو هايو قد حقا وجه هذا قد يدي الدقل من الفنهراء وصادق دي قد نعاو قد يدي شيخ مختار كهرتي ما يشاهد قد حقا وجه هذا شيخ مختار وصباحي الدقل من الفنهراء برارقين هذا ورية عادية أنا أمرك صومالي ذا معني وررك الدقل من الفنهراء وحي ومضى كلاي اللمد يهي وسوت منها لكن ما دام الشيخ بناك ويمادي هذا برنامج وجوه خطرته قدام بيسنا أن ما أنت معني الشاعي وما بهني مركز أنت عن كبدنا أنا كوسي ده جرو وأنا كده حرفته ما يفهم عادي ورقة يعني شيء كان أنا كوسع ويا ويا إن شاء الله كل واحد ور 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 لا هذا وجرب هذا وش ما سيد مفسر وهذا ختمي بحاربنا دير المرفلي أنت اللي تكنو قامة اسمه هذا هسه هل ترين ولا صارم أو مر ولا جيسن بس أسوي أدي أدي هذا مرسي قبضي ونقصه النقطة هذه عد كده نضيف وياه أي محاك داري لاي أنا هذا وش عد كده الله ما قلني ميا ما لما مقلينين تلفون كنا كفوك تعب هذا الموضع ما سمع عدا أنا قال هذا يصير نكت عادي وصاره حضر ها وراني وحان إذن دهاي أما هالله يقوم يدان آكد شيء مقتار حسن شيخ بلقع الأموسن سود ديسن انت أقل قولي وفهم إيسا أما إني ديلان أما إني استعمالان والله بدا سميد مانا نوكا لسوكيان وحيابهان ماشي كسعودان وحلا فيرسان كرماء انت قرأت كأصاحبك إني كواس أنا ضد هاي لكن أي علشان أيهين ما قاعد كل وذاعان أنا لصلا هاي إلا أقارو وهذه لا يكروا هاي إن عن ما أعرف تلاش لقف وجه نادان قبعة يعني ضد كان إنه كان لبتباديو إن دول نما وحلا ده يعني ماشي إني كمان جرتوا بكا إذا ماشي كم قاعد عارم هاد يرتان إني لوكاس إذا كاس لبتبادي سام أقدر دارايا مختارنا إيش كجرو أدي أدب دوما سنتاي ودبينتي وحن رباطك إن عن قنعيو walaaliyal aniga maalin cad baa lay dhalay sida hooyaday ay sheegtay jimca aroora lay dhalay marka inaan dhalacday ahaado aad ay u fiican tahay munaafiqada ma fiicna dadka raxweynka waxaan u sheegayaa walaal baad wuxuu soo qoray kuwi shalay muqtaar roobow afduubay ayaa taageero u tahay nacam lafta gareenan taageersanay hadda aan kula hadlay ha warwareejin hadalka hani inaad adiga meelaha ku warwareegtid ma mid lama ogolaan karo lafta gareen isaga loo afduubay muqtaar roobo laakiin lafta gareen baydhabo waa laga saara muqtaar roobo una baydhabo lama geynaayo ya dhaxlaan ka qaadanayna aniga ma ogolaan karo de qadiyadana sidaas la ima barin cadawgaaga walaalkaaga haduu cadaw yahay hadaad ishaysaan cadawga guud ee adiga isagaba idin wada cunaya marba difaac u ba lafta gareen hadda baydhabo waana loo geeyay oo haddana ma waxaan ogolaanaa geyn kale maan ogolaanaa weligeed xataa muqtaar aan ahayn no geynta waa inay dhamaataa annaga hadafkeena muxuu ahaa lafta gareen inuu naga baxo laakiin uu nooga baxo in mid kale aan loo geynin annaga aan geysano aan istoorano k
كان دورنا وريلي بها نقضو سيدة بنتلان يسوماليان أوكالي يا الدنيا دا يسو دورات مارك عني قد يد اللي مبارين ما أركي سي إدلا صوفريست اللي مبارين إدلا صوفريست واي معناها أنا قلت لفتا قرين متى غير أي سيستم كبين دبجوك وريا هوية لفتا قرين لما دقع شنا مختار لفتا قرين لما دقع شنا يعني هوية مختار لما دقع شنا مختار لما تشعل هوية لفتا قرين لما دقع شنا ما تشعل عن بها إيا بابايغا إيا بيرها إيا لولكا سيستم كي لقود دفاعي لهذا يديدي نين كستو سيستم كاسي قعانتا كوهاية إيجا ربطان كوغا حنوجينا ينا حد إنا تاقيرتيد أداه كو خصبان أنا قادنا ولا الله يددك يقوي جوغان صوماليا لكن فاملك انتو جوغا هل عنوك صوماليا كما جوغا انت تاسعنا حد الله لعقنا كما سمعي كما قاتو والله يا شلن نين إيقو شاكاك ردو جر رسيد كاسودرو صوماليا إن إيه هكاكتان ربا ما إلانا الظلمي إن إيه كبعدان ربا بكاسوا كل شيء سيستم كا الله صعدا not person لحظة قبل ADC ده محالة لدك علي لحظة حدك حسن شيخ محويري لحظة وإن سد حدك لقويا سد حدك لفتا قرين مالها لحظة حدك ما وحال لها مختار ربو شريف حسن مالها مات وكو قصبنتهي سيستم كباين دبا هده كجرة حسن شيخ كعبات سيي ارهبا ان لولك ديقلي مرفلو او قويو انا تاقيرتي مركا كو ورين انيقا لفتا قرين وكسو هر جيدا وانا كسو هر جيدي لكن مختارنا ميلا كو عبي لفتنا هبحو كان ندبي انيقا ميلاي وإما قد يدو معني أنا ميلان بيجي لكن وري أنا هاي صومان وكهد لا وحي الصحة وإما متاجر سنتاي مدح وينها جمهورية فدرالكا صوماليات بانو أقوان سنة إلا افتقرين قبيل ما كنت أغير إيسا أقاضوها ها قبيل لماذا بك أديك وحر هادين يسو حرين ماهن حرين باتهاي ساس ميلا صومة قرطان يس لكن شلي مركي لفتا جرين ان لدى جالماي مختار ظلمي قالوا اف دوبي ان تاجيري هارين ماهين انا رطو يقول مو at that moment دكي انا مركي جاب سدين شلي ننفي عننا رون لو انا لكن ما انت بين لو انا هاي صوما لكن نبي امبان صارنا هاي سو ماليد مختار روى كو قبيل متيد نعم كو قبيل ماهي لفتا قرينا كو قبيل تاي ام يسو نويدين نعم وانا هاي ما قبيل با كو تاقير تاي ها هدو قبيل كسعية وا كو تاقيري قفك محاك لي معني وحا وريجين يسان سوي تامان لكن حساب تكو در شالي مالينتي مختار لقينا اي لصوغر بدوبي اللاي ما انت بنان كو صوبحي أدينك مختار واكها دين حتى أنا لفت جرين لفت جرين كارياش على دول مرعي أدي ولا الكا حق أساس ما هو شيء كتا هذا رون شيء جيس معني رون تعرفنا إن أديك هدو دالم يهاي دالم بات هاي ما ديكرتا أنا وحن ديكرا لفت جرين أو دالم بات هاي كرسي ديكلا لغوغي بيدبو مختار روبو ولا الكا قال لوسو أفدوبي مقار صار داروت بعد هيد ساسان كن نادين جري كن نادين أيا can you say أديك ما تني كرتا كاجي دالم كا جيسي كرسي واحد وجد دكتي يا بين تابع يا هيد إسلام مركي يوسف حتى دمشق وحب بلوين بلا سجع عبد آدم هو سو كفر يستمر دي كرتا فانا عو بين باشي جيسا حفلة دادة بابولو يسيد وابنتا شلي كبقات لفتا قرينة دا حيد مختار هلا بلوجيه لا حيد تاقر ياشي سيال ما ديه كرتا ديه انتا سدادن ديه كرنية وحادي قولو واسطي سمالي
raadinaysaan soo intaas liidata ma aan ma wax kale ii sheegay aniga in somehow haddii loo fiiri hariin ma aqaano liisaan ma aqaano eelay ma aqaano raxweyn ma aqaano mar baan ka dhexbaxbaxaa soomaalida oo dhan qabiil walba runta u sheegaa xaqana waa sidaas laakiin waxaad adigu yani aad aala leedahay soo war 4 years xaggee jirtay markii lafta gareen annaga midda kale halganka ma lafta gareen uu soo bilowday iyo mukhtaar robow lixda gobol xaggee joogtay lixdii gobol markaan brussel aan ku madaaraadaynay axmed madoobe xasan sheekh lacagta aan ka goynaynay xaggee joogtay shariifa yimaaday saasaan ugu taagnay madoobaan madoobaan dabaraan ahaa soomaan shalayna madoobe nuno markaan taagarsanaana dabaraan ahaa dabare shalay madoobe nuno markaan lahayn brussel madoobe nuno madaxweyne dabaraan aniga soomaan dabarani baan ku taagarsanaa waayay shariif xasan markuu yimaaday madoobe nuno aan ka dhicinaynay mukhtaar markuu yimaaday shariif sidii aan uga soo horjeeday mukhtaar aan taagarsanayn shalay marka macnihii ma ka baxnay haddana hariinimadii islaam allow waa luusan diin waxaan ku sheegaa qof walba qabiiluu ka dhashay raxweynta qof walba qabiiluu ka dhashay hal odayaana dhalay raxweyn ma isku diidanna laakiin xaqa iyo baadilka laba waay rasuulka quraysh runta u sheegay ilma adeertiisii xaqa markay ka waceen sidaan xaq maanu u dhahay maya bisha oo la kala dhambalaa aa ii fudud marka adiga runta u noolow war walaalka hadduu qaldan yahay qadiyadda uu ku qaldan yahay waxaa tiraahdaa stop intaas keliya haddaad samaysid dalka wuu badbaadaya hadda ma fahmaysaa waxaa kala qabiilaynaysidna aniga maba aqaanba kulli eelaay baa loo yaqaanaa hawiyi daarood eelaay bay kuu yaqaanaan adiga mukhtaar robow lafta gareen hariin iyo laysaans oo kama kala dhalan ya walaalo waay adiga waxaa rabtay gur isma huraayaan ma kala guuraayaan laakiin waxaa fiican inaad ka abaartid xaqa walaa talbisu xaqan bilbaadili dadka saasay isu dhaleen way isleeyihiin tusaale ahaan mukhtaar robow haddii hadda aad leedahay waa liisan haddaad leedahay hooyadii iska waran soo jawaari abtu maa war dadku waa sidaasi marka waxaan rabaa warka aad rabtaana waa idinla geynaa lafta gareenaa taageertay kii shalay soo xiray soomaan yes waan taageeray haddii mukhtaar baydhabo maanta aan joogin madaxweyne aan ka ahayn lanana rabin dhulkiina la qaadanayo lafta gareen hadduu yur uu leeyahay kuwa dhulka raba inay qaataan hadhow lafta gareen shaqsi waayo waa baxaya ama doorashaa ku baxo ama ma arkayse macnihii hadhinto ama siday ahaataba dhulka inuu noo badbaado iyo systemkeena muhiima xasay shalay madaxweynuu ahaa maanta ma noolyahay.